xoghayaha gaashaandhiga maraykanka jim mattis ayaa meesha ka saaray wax wadashaqayn militariya oo dhex mara maraykanka iyo ruushka isagoo sheegay in duruufaha hadda jira aysan ahayn kuwa saxsan haddama joogno heer aan wada shaqayn militari ku yeelanno hase yeeshee hogaamiyayaasheenna siyaasadda ayaa ka hadli doona oo wax isku raaci doona waxa sidaasi yidhi moo shir jaraa'id ku qabtay xarunta nato ee brasales ka hor-inta wadashaqayn military aysan dhicin ruushku waa inay caddeeyaan inay u hoggaansami karaan xeerka caalamiga ah ayuu yidi maatis hadallada maatis ayaa yimi kadib wasiirka gaashaandhigga ruushka master sir jey uu sheegay in moscow ay diyaar u tahay inay dib u soo celiso wada shaqayntii ay la lahayd betongonka madaxweynaha maraykanka donald trump ayaa marar badan ammaanay dhiggiisa ruushka faladimir putin isago sheegay inuu danaynayo in labada dal ay wada shaqayn yeeshaan boqolaal qof oo tahriibayaala ayaa xoog ku galay dalka sbain saaka waxayna da si ka tallaabeen xuduuda morocco dadkaasi oo gaadhay siyuta ayaa waxay ka tahriibeen waqooyi afrika qaar ka mid a tahriibayaashaasi ayaa dhaawacmay sida ay ku waramayaan wakaalada wararka a f laamaha gurmadka degdega iyo booliisku waxa ay sheegeen in la daweynayo dadka dhaawacmay dadka xooga ku galay sbain ayaa lagu qiyaasay shan boqol oo qof oo ay u suura gashay inay dalkaasi yurub ku yaalla cagta dhigaan wax ay sheegeen in ciidamada amnigu ay dhaawiceen dadka badankooda bishii diseember waxaa la arkay qiyaastii afar boqol oo qof oo isku dayey inay xoog ku dumiyaan xayndaabka xuduuda ee u dhexeeya sbain iyo morocco waxaa la sheegay in kumanaan tahriibayaala ay xadka ku sugan yihiin kuwaasi oo sugaya inay maruun u tallaabaan dhanka sbain deegaanada yaryar ee siyuta iyo malila waxa ay ku yaallaan dhanka waqooyi ee marocco ee badda meditereneanka waana meesha keliya ee xuduud dhul yurub kaga leedahay afrika